كان وحاي صورين عظمة ذي قرنك عظمة ذي قرنك طلابك استهبوا أي قادان ويكور هيان حالكاس أيا لسكو حليلة وحادر كيسا إن تقالكي حتنا البلبلغسي كدهيد أي دبو يعين وحي كغي يعين دمان بحالكم عظمة ذي لسعودي أو تقال أي سكو لحقادين عظمة ذي قرنك وايو تقني كذا وحي انت بدن لهريرو waxay galayaan guriyaha shacabka halka aad aragtaan waa masaajid way ku xaroonayaan hadii la duqeyo xadhowna waxa loo oranayaa masaajid ayaa la duqeyo gowadidaas idin muqata iyo dadkiiba waxay ku xaroodeen ciidanka ahaaba guriyaha si loo duqeyo taasoo Soomaaliland ay diidan tahay inay duqeyso guriyaha gowadidii shacabka ayay ku soo dagaal tagayaan sida idin muqata goob kasta oo ay galaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland way ka warhayaan balu fiirso waxay ka soo dhex dagaalamayaan gudaha magaalada guri kasta oo ay ku jiraan iyo goob kasta oo ay galaanna waa la og yahay bal hadda u fiirso guriyaha ay ku jiraan halka waa ku hadanayaa markii ciidanku magaalada ku soo ruqansaday balu fiirso waxay galiyaan masaajidka si masaajidkaasi ay waxyeelo u soo gaadho taasoo hadhowna ay rabaan inay yiraahdaan waxay duqaysay masaajidadii balu fiirso waxay galayaan guryaha shacabka waka aad aragtaan dhaqdhaqaaqooga oo dhan waa lala soobaa goob kasta oo ay taagan yihiin way ka warhayaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland balu fiirso haddana muuqaalkan kale tignikada afarta ahina ay u joogan balse waxay u haystaan inaan laga warhaynin halka ay joogan waa magaalada gudaheeda waa afar tignika ah balu fiirso caruurta baabuurtan saaran ee arki doontaan kuwan tignikada ahi intooda badan qaar dhacaya uma eka mid ka mid meesha uu ku xumaaday gabagabadii Soomaaliland way gashay gudaha magaalada dagaalkii shalay markii ay eryatay kooxii argagixisada ahaa ee ku lamaanaa dadkan la soo qaltay ee nabadiidkaana waa ay ka soo noqotay oo waxa ay ku soo noqotay fariisimadeedii ciidanka qaranka Soomaaliland uu ka warhayaa goob kasta guri kasta iyo meel kasta oo ay joogaan hadda waxa ay gaari doontaa arintu mid si sharci ah loo dabagalo oo talaabo laga qaado.